Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kulanti waan saaxiibyaal meel walba oo adduunka aad ka joogtaan maanta waxaan idin hayaa qiso kale oo cajiib dhaaftay laakiin intaynaan bilaabin ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan sidoo kale channelka subscribe saar hadii aadan hore subscribe u saarin markana inoo bilaabaa qisadeenna qisadan waxa ay soo bilaabanaysaa qiyaastii dabayaaqadii 800-meeyadii dalka Suudaan ayay ka bilaabanaysaa waxayna ka dhacday deegaanka la yiraahdo Suufiya ama yani meel aan saa uga fogeyn Niilka Cad mandiqada Suufiya sababta loogu bixiyayna waa in firqada Suufida ay aad ugu badneyd meeshaasi waxa halkaas ku noolaa wiil yar oo lagu magacaabo Ascad Ascad waxa uu yani hooyadiis iyo aabihiis ayuu ku yahay kaliis kaliyi ayay dhaleen asagoo yar ayay hadana hooyadii geeriyootay aabihiis ayaa soo koriyay aabihiisna waxba ma uusan haysan marka laga reebo gurigii ay ku noolaayeen iyo inuu ahaa nin shaqeynaya shaqadu qaban jiray aabihiis maxay ahayd aabihi waxa uu qaban jiray shaqada ilaalinta xoolaha gaar ahaan geela waxa uu xirfad weyn u lahaa ama aqoon u lahaa sida geela loo xanaaneeyo loo daweeyo haduu xanuunsan yahay loo ilaaliyo loo tarbiyeeyo loo koriyo yacni waxyaabaha si fiican u yaqaanay nin geela dhaqashadiisa aad ugu fiican ayuu ahaa geelna muusan lahayne waxa uu ku shaqeyn jiray yacni ijaar dad ayuu geelooda u ilaalin jiray kadibna wuxuu ka qaadan jiray xoogaa ujura ayuu ka qaadan jiray marka aabihii soo barbaariyay maadaama uu shaqadaasi yaqaanay Ascadna shaqadii ayuu ku soo barbaaray oo wax badan ka bartay aabihiis ayaana si fiican u baray xirfadda dhaqidda ama dhaqaaleynta xoolahaasi gaar ahaan geela aabihiisna waa u geeriyooday asagoo da'da 20-meeyada soo geli karaba markii uu aabihii geeriyooday dabcana uu da'di 20-meeyada soo galay 19-18 meelaha uu jiro waxa uu bilaabay geerida aabihiis kadib inuu isla shaqadii aabihiis qabto waxa uu qaban jiray isla shaqadii geela ayuu dadka u ilaalin jiray balse yacni ma uusan ahayn qof sugan oo meel ku sugan mar qabiil hebel ayuu aadayaa oo nin qabiilkaas ka tirsan ayuu geeliisa ilaalinayaa mar nin kaloo maal qabeen ayuu geeliisa ilaalinayaa mar xaguu aadayaa yacni xaalad stable ama deganaana kuma uusan jirin oo shaqo joogta ma uusan haysan iyadoo xaaladiisu ay sidaa tahay ayuu xitaa gabar adeerkii dhalay uu doontay adeerkiisu u tagay wuxuu adeer gabadha ayaanka doonaya inay siiso adeerkiina waxa uu yiri waan ku siinayaa soo diyaar garow kadib markaasuu go'aanku gaaray inuu isaga tago dalka Suudaan oo uu aado wadamada kale ee yacni carbeed kuwaasoo dadka geela loo ilaalinayo ay lacag badan bixinayaan mushaar ahaan u bixinayaan sidee uu lacagta uu gabadha ku guursan lahaa iyo meherkii iyo wixii u aruuriyo u guursado mustaqbalka u samaysto sababtoo ah dhowr iyo 20 jir ayuu noqday markiiba waxa uu la xiriiray nin ay saaxiibo ahaayeen oo dhalinyaro isaguna kaasoo dalka Qatar ku sugnaa ninkii ayuu ku yiri niyo meeshaasan joogaa gabar adeerkaya ii doonan waxaan doonayaa inaan guursado waxaan rabaa inaad ii raadiso shaqo si aan halkan uga soo tago halka u soo aado kadibna aan muddo kooban lacagta ugu aruursado si aan gabadha adeerkay u guursado wiilkii waxa uu ku yiri okay waayay waan ku raadinayaa aduu muddo kooban kadib wiilkii ayaa shaqadii helay wiilba shaqo fiican ayuu helay nin maal qabeena oo dalka Qatar u dhashay oo yani geel loo ilaalinayo gudaha dalka Qatar oo mushaar fiican bixinaya laakiin ninkaasi waxa uu doonayaa qof xirfad leh dabcan meeshaas qof xirfad leh laga rabaa qof geela daaweeya yaqaana noocyada geela sida loo daweeyo sida loo xanaaneeyo waxa uu u baahan yahay waxaasoo dhan qof kale yaqaana oo neefka markuu saa u arko dhihi kara neefkan wuu yara xanuunsanayaa ama waa uu fiican yahay ayaa la rabaa ninkan marka yani Ascadna shaqadaas si fiican u garanayaa wiilkii markuu arkay ninkaasi u baahan shaqada wuxuu ku yiri qof ayaan ku hayaa dalka Qatar ayuu joogaa waa wiil dhalinyaro ah oo saaxiibanahay anigaana keenaya waa yahay uu ku yiri dabcan wiilkii waxa uu soo wacay Ascad Ascad wuxuu ku dhahay shaqadii waan ku helay ma soo baxaysaa wuxuu yiri haa waan soo baxayaa laakiin adeerkii ayaan u tegayaa adeerkii ayuu u tegay gabadhiisa u doonanay dabcan wuxuu ku yiri adeer waxaan doonayaa inaan baxo waxaan rabaa inaan aado dalka Qatar halkaasi ayaan shaqo ka helay adeerkii markii warkaas loo sheegay wuxuu ku yiri wiilkiigu maxaad u baxaysaa wuxuu yiri adeer waxaan waad ogtahay gabadhaada ii doonan waxaan rabaa inaan guursado sideen yacni macquul u tahay anoon meherkii xitaa ahaynin waxba isku aadin waad ogtahay shaqada gudaha Suudaan lacag fiican laga ma helo wixii yacni wax isgaargaaraya maahan halkaasan doonaya inaan aadon wixii aan ku guurso lahaa gabadha iyo meherkii wixii xagga ka soo aroorsado adeerku wuxuu yiri may ma bixisid meherkii anaa kaa bixinaya oo khalas wuxuu yiri wax kastoo arooskaada ku baxayana anaa bixinaya waxaan doonayaa inaad aqal gasho waxba haystaalinin waqtigana ha iska luminin guurso u xurmay adeer
aniga waxaan doonayaa lacag aan anigu soo shaqeystay inaan ku aroso. Muxuu yiri adeerkii may, anigu waxaan ahay adeerka aabaha ayaan la dhashay, aabahaana waa u geeriyooday. Taas waxay ka dhigantahay wiilashayda mid ka mid ah ayaa tahay. Sidaa darteed, maadaama anigu mas'uul adiga ka ahay, gabadhana anigu mas'uul ka ahay, aniguna aan xoogaa haysto dhaqaalaha, aniga ayaa bixinaya arrintaasi. Midda kalena, gabadhaani laftirkeeda aniga hantideedan waxay ku leedahay qayb. Adeerkuna dabcan nin dhaqaale leh waaye. Wuxuu yiri maadaama qayb ku leedahay, dhaxal ku leedahay, hadaan geeriyoodo dhaxalkeedii horumarisaan u siinaaba ha noqotee, aqalka ayaan idiin dhisayaa. Dabcan adeerkii wuxuu sameeyey aqalkii, waa uu isku aadiyey, yacni alaabihii u baahnaayeen, arooskii, meherkii, xitaa wixii oo dhan asagayaa bixiyey. Khalaas, waxa uu wiilkii Ascad ahaa la aqal galay gabadhii adeerkiis ee u doonanayd. Dabcan Ascad markaas ayuu wacay wiilkii dhalinyarada ahaa ee qadar joogay shaqada u raadiyey. Waxa uu ku yiri, "Niyow shaqadaasi dib u dhig, anigu waan baaqday, adeerkii ayaana sidaa iyo sidaa sameeyey, oo waan aqal galay. Waxaan doonayaa gabadhii hadda aan guursaday inaan si fudud uga soo tegino, aan waqti la qaato. 2-3 sano kadib ayaa laga yaabaa inaan shaqada u baahdo, oo safarkaasi aan dib u dhigo, qofkaas shaqada u baahana, yacni ama shaqaalaha u baahana qof kale u raadi." Waayaha uu yiri, kadibna wiilkii Ascad ahaa waxa uu ku xasilay gudaha dalka Suudaan, gabadhiina adeertiis ahayd ayuuna la aqal galay, noloshiisuna sidaa ayuu ku socotay. Oo waxa uu ka shaqeynayay isla shaqadiisii. Marba qof ayuu geel u ilaaliyaa dhowr bilood markuu ilaaliyaba, haddana qof kale ayuu ilaaliyaa marka qofkaasi uu ka maarmo. Yacni mar nin maalqabeena, mar nin ra'iisul qabiila, marba qof ayuu u shaqeynayay. Asagoo xaaladaasi ku jira, dabcan gabadha ina adeertii ah ee uu qabaahay, marna kumaysan yasi jirin shaqadiisa iyo mushaarka yar ee uu ka helayo iyo waxaasi. Oo way ku sabarsaneed, wayna ku qanacsaneedoo markii horeba iyadu way jecleed wiilkan adeerkii dhalay ay u doonan tahay. Cala kulli xaal, saaxiibayaal, sanadkii koowaad ba waxay u qaatay uur, waxaanu dhashay wiil. Wiilkaasi waxa uu noqday wiil xogaa caqli ahaan, yacni aan dhammaystirnayn dhanka caqliyan, aan u dhammaystirnayn ayuu ahaa. Alxamdulillah, way ku sabarsanaayeen. Haddana gabar ayaa yacni sanadkii xigay uuray qaadatay, 2 gabdhoodoo mataanahay u dhashay. Sanadkii saddexaad soo kaleeto waxay u dhashay gabar kale. Sidaas ayay caruurtiisu waxay ku noqdeen 4. Laakiin waxa uu dareemayey, maadaama dee halkan uu ku sugan yahay, shaqadu halkan ay gabaagu sii noqonayso mar walba sidii la rabay aysan ahayn, waxa markaa lagu soo dhacday fikraddii ahayd inuu ku laabto dalka Qatar oo halkaasi shaqo ka raadsado. Waxa uu la xiriiray dabcan wiilkii ay saaxiibada ahaayeen ee Qatar joogay, waxa uu shaqadii ka waran. Wuxuu yiri, "Meeshaan shaqo way iska taallaaho, waa cindig, maad u baahan tahay shaqo?" Masoo aadaysa halkan? Wuxuu yiri, "Haa, waan soo baxayaa bil kadib, laakiin umurahaygii suuqii aadi." Inta tabarta, jazakallahu khayr. Waxa uu waayahay, "Aniga ku dadaalaya." Shaqo fiican ayuu u raadiyey, kadibna VC ayuu u soo diray shaqada. Daab aan yacni intuu ka caawin karo dhan uu ka caawiyey wiilkaasi. Kadibna bil kadib waa u baxay oo waxa uu aaday dalka Qatar. Halkaas ayuu ka shaqo bilaabay. 2 sano ayuu halkaasi ka shaqeynayey, lacag fiicanna waa uu aruurinayey, biilka reerkana halkaasi ayuu ka soo dirayey. 2 sano kadib ayuu soo laabtay. Waxa uu ku soo laabtay dalka Suudaan, gaar ahaan deegaankii ay deganaayeen. Markii uu deegaankii yimid, dabcan xaaskiisii iyo caruurtiisa ayuu arkay, aad ayuu ugu farxay. Adeerkiisa ayuu arkay, adeerkii yacni sodogiisa ahaa ama adeerkii aabihii la dhashay, dabcan waa uu salaamay. Dadkii deegaanka oo dhan way soo dhaweeyeen, hadiyada ayuu dadka qaar iyo hogaamiyaasha qabiilka iyo u geeyey. Adigu Ascad, nin awalba aad loo jeclaayo ahaa, 2 sano kadib uu soo shaqeystay, markuu soo laabtayna si weyn ayaa deegaankii loogu soo dhaweeyey. Kadibna waa uu laabtay oo xaaskiisii caruurtiisa uu sheegay, wuxuu yiri, "Waxaan ku laabanayaa dalka Qatar, halkaas ayaan shaqadayda iska sii wadanayaa." Durba markuu laabtay dalka Qatar ayuu tegay, halkaas ayuu ka shaqeynayay, halkaasuu biilka ka soo diriyey. Xaaskiisana waa uu u sheegay, wuxuu ku yiri, "Dhageyso, inaan mar walba imaado dalka Suudaan oo soo la laabto Suudaan Qatar, Suudaan Qatar aan ku u dhaxeeyo, taasi mushkilad ayay shaqadayda ku sababaysaa. Oo dadka maalqabeenada ah ee qadariyiinta ah aan shaqada u hayno, badanka ma jecla qof tegtegaya ee waxay doonayaan inaad shaqada sii joogta ugu hayso, maxaa yeelay maalinna kaama maarmayaan." Marka midaasi ugu way ugu adag tahay soo laalaabashadu, waxaan samayn doonaa inta tabartiida inaan shaqadayda xoogga saaro. Dhanka kalena, maadaama mushaarkaygu uu fiican yahay, waa inaan sanado xooga shaqeeya, kadibna hal mar aan ka soo dhammaadaa meeshaasi oo aan ganacsi iyo wax aniga ii gaara samaystaa. Ii dulqaad, ayuu ku yiri, iskama daba noqon karo. Wuxuu ku tiri, "Okay, caruur way noo joogtaa, umurahenu waa tamaam, waxba ha ka ululayo," ku tiri, "shaqadaada wado."
halkaas ayuu joogay shaqadiisa ayuu xooga saaray ama gabadhan ayadu waxa ay dabcan la nooshahay aan aabihiida halkan degan halkan wiilasha ayda la dhashay ayaa degan oo xaasas ku qaba halkan ayuu ku nooshahay yaani wax walwala oo markaas heystay imaysan jirin biilki waa uu soo dirayaa ilmihiida heysata waxba kamaysan qasnayn balse saaxiibayaal markii uu muddo shaqeynayay sanado aduu 3 sano kale dheeraada markuu shaqeynayay ayaa waxaa dhacday in maalin maalmaha kamid ah uu soo wacay xaaskiisa dabcan mar walba lacag uu soo diri jiray laakiin markan lacag aad u xoogan ayuu soo diray waa lacag sanadihii ugu dambeeyey oo dhan uu aruurinayay ku dhawaad 7 sano ugu dambeysay waxa uu ku yiri xawaalada tag lacagta ka soo qaad kadibna isoo wac yani igala soo hadal xaggaasi way baxday meesha xawaaladii tagtay lacagta ay aragtay laakiin way la yaabtay waa maxay lacagtan aadka u xoogan ma boos uu gada rabaa ma guri cusub uu dhisan rabaa ma beero ayuu gada rabaa muxuu samayn rabaa way la xiriirtay wuxuu ku tiri see wuxuu jiraan waxa uu ku yiri ord aabba u tag lacagtan aabbaha u gey aabbaha markaad u geysana asaga ayaa ila soo xiriiri doona aabbaha u tag lacagta asaga u gey way yaabtay way tiri way soo qaatay lacagtii wixii u geysay aabbaheed yani asaga adeerkiis markii u geysay uu ku tiri aabbe lacagtan waxay ugu soo kaa dhiibay ninkii ascad waa inaad yani asaga la hadashaa wixii lacagtaani ku saabsan aabbe waa u yaabay wuxuu ku yiri ma guri u iibsan rabaa mase beeru gadan rabaa mase muxuu samayn rabaa wuxuu ku tiri ma garanaya asaga unbaad weydiinaysaa wuu diiday inuu aniga ii sheego waayahay uu ku yiri ordo iska bax lacagtiiu meel dhigay kadibna gabadhii way iska soo baxday oo gurigeedii iska soo aaday kadib maxaa dhacay saaxiibayaal adeerkii waxa uu wacay wiilkii uu adeerka u ahaaye ascadaha wuxuu ku yiri ascadow lacagtii way soo gaartay lacag fara badan ayay ahayd maxaad rabtaa inaan kuugu sameeyo maxaad ku qabsan rabtaa waxa uu ku yiri adeer lacagtaas wax kale maahan waa lacagtii aniga iga kaa gashay oo sidee yacni waad ogtahayo meherkii adaa iga bixiyey arooskii adaa iga bixiyey xitaa markaan soo aaday dalka qatar adaa tikidyadii iyo waxaasoo dhan iga bixiyey iyo wax kastoo baxayay noloshaydoo dhanba gacantaad ku haysay marka 7 sano ugu dambeysay lacagtaas ayaan ururinayay waana abaalgud yacni waa lacagtaad igu lahayd oo kale hadal sidaasoo kale uu ku hadlay kadib markaas ayuu adeerkii carooday adeerkii waa u carooday wuxuu guri maanaa lacag kaaga baahan maanaad sidaan iila hadlaysaa waa maxay lacagtan anigu ma waxaan kuu siiyey lacag inaan yacni aad isiiso madiin ahaanaan kuu siiyey soo ma ogid inaan anigu aabbaha booskiisa ku jiro adeerkii waa u carooday waxa uu ku yiri sii dhaqsaa lacagtan iga qaata kadib dab durbaba waxa uu yeeray gabadhiisii wuxuu guri lacagtan halaga qaado gabadhii lacagta ayay ka qaatay kadibna gurigeeday geysay kadibna waxay la hadashay ninkeedii ascadow aabe lacagta waa uu soo celiyey waad ogtahay halkeen lacagtan maxaan sameeyaa lacagtan aniga dhibaata ii keeni kartaa tuuga igu soo eegan kartaa waa lacag aada u fara badan maxaan sameeyaa waxa uu ku yiri dhegeyso lacagtaasi waad noo keydinaysaa maxay waxaad ku soo gadaysaa dahab dahab aada u badanaad soo gadaysaa kadibna dahabkaasi ayaad noo keydinaysaa ood guriga ku keydinaysaa ood dhulkaad ku aasaysaa santuuqaad ku shubaysaa kadibna dhulkaad kula aasaysaa sida ayaa samaynaysaa waxay tiri waayahay waxa uu ku yiri dhegeyso dahabka aad iibinayso maahan dahabka caadiga ahay oo lagu labisanayo may waxaad soo gadaysaa baariska ama cadadka dahabka ah dahabka yacni intaan la qurxin oo laga dhigin jewelry waxyaabo yacni lagu labisto marka hore waxuu u samaysan yahay sabaa'ig ama baaris yacni halkii baarba waxoogaa yani ku dhawaad kiilo nus kiilo cadka inta laga dhigay ku xiran tahay dahab caadiya sababtuna waxay tahay dahabkaas yani baariska ah ama cadadka ah dhowr cad ah cadadkaasi badanaa ma ku khasaaraysido waxba kaama luminayo ama dahab caadiya haddaad soo gadato hadhow yani waxbuu kaa lumin karaa dahab caadiya oo samaysa ama silsilado ama jijino ama wax sidaas ama dhigadhigo haddaad soo gadato waxa laga yaba hadhow dib marka loo farsameeyo ama si uu markii loo sameeyo sanado kadib inuu wax kaa lumiyo wax kaa khasaariyo cala kulli xaal wuxuu yiri dahabkaasi cadadka ah soo gad noo kaydi waxay tiri may dahab caadada ma soo gadayo maxaan usoo gadayaa waxaan samaynayaa tiri dahab caadi oon ku labistaan kasoo dhigayaa waxaan kasoo dhigayaa jijimo dhigadhigo silsilado yacni dahabkii gabari ku labisan lahayd ayaan kasoo dhigayaa kadibna waa noo kaydinaya wuxuu ku yiri may ha samaynay sidaas sababtoo ah haddaad sidaa kasoo dhigto waxay ka dhigantahay waad ku labisan doontaa kadibna waa lagugu arki doonaa kadibna cadaawad ayaa abuurimi doontaa tuugo dhibaato dhanaa noo soo jiidaysaa inaga daa ayuu ku yiri kadibna waxay ku tiri may
waxaas ka miyeelay sababtoo ah intaas oo sano isoo qabnay waligii waxba kuuma xujeynin hadana lacagtaana soo dirtay aabaad u dirtay ani imaade wadin aabaa soo diiday ilaahay amarkii ay noogu soo laabatay hadana madaxdiisa inaan ku labisto hadhowna maalinta u baahatood waad qaadan kartaa oo yacni waxaad u baahatood ku samayn kartaa oo dahab ahaan kugu haya cala kulli xal annagoo ku labisanaya dumarka caadiga ahna lamid ahayo munaasabadaha iyo malakuwada labisanayo hal mar ayaan ku labisanaya yacni mar dhegadhego ama jijin ama silsiladii wax sasan ka qaadanaya yacni hal mar kumawada labisanayo si aan la ila yaabinun daabka tiradiisa loo arkin waxau ku yiri markuu cabaar ay ka diidaysay wuxuu ku yiri okay waa yahay dabcanna waa arrin fiican laftirkeedu laakiin xoogaa waxaa la yaabaa mararka qaar waa dumare inay khalad samayso oy yani hal mar kuwada labisato ama heblaaye iska jebi iyo cadowga iska jebi iyo yani qof kale iska buus iyo intay ugu labisato hadhowti cadaawad ama yani xasadku iyo waxaasoo dhan indhahooda ay xaggeeda usoo jeestaan cala kulli xal saaxiibyaal gabadhii dahabka ayay kusoo katay laakiin waa uu digo wuxuu ku yiri feejignaan badan samay waayaha ayay ku tiri dahabkii ayay soo katay sanduuq ayay ku shubtay guriga qeyb ka mid a ama qolkii jiifka ayay dhulka kusii aastay halkaasay ugu aasnaa marba way qodaa intii markaa rabto inay walabisato ayay kala soo bixi jirtay laakiin maalin maalmaha ka mid a ayay waxay go-aansatay inay dahabka si fiican ugu labisato keligeed iyadoo ah laakiin muraayad keliya ay isku fiiriso maxaa dhacay dahabkii oo dhanay soo bixisay way ku wada labistay dhegaha meel kasta dahab isku rartay ayadiioo dhan waxay noqotay wax wada yacni kalarkii dahabka yeelatayo wada yani dhaldhalaashayo miraayadii isku fiirisay way isla yaabtay dabcan way doonaysa miraayadi isku fiirisay kadibna iska xareysay doonaysay maysan doonin inaysan ku baxdo laakiin markii ayaa waxaa usoo gashay oo si kadisa ugu timid dumashadeed yacni xaas yani walaalkeeda iyada la dhashay gabar uu qabo ayaa usoo gashay markay usoo gashay gabadhii way yaabtay bismillaahiyo waa maxay dahabkan faraha badan acuudu billaahi min ashaytaan rajiim adii dhan base si kale u ekaatee acuudu billah gabadhi way yaabtay yacni waxay ku waalatay erayo la yaab un muujinayo subxaanallah wuxuu ku tiri ka waransee ku ahay dahabka wuxuu ku tiri bismillah waaba la yaabanahay qurux badanaa dahabku oo tiro badana oo cajiibsana oo wuxuu ku tiri wallah anuu nasiib malihiyo walaalkaa aniga weligay dahab yacni fiican iimuusan soo gadinoo anigu dimaashii waad ogtahayo walaalkaa markasta waa bakhiilo sidaanu ii gala markaas wuxuu tiri wallahi maanta cidlo kuma dhigayo faraantii dahabii soo qabat wuxuu tiri hoo qaado kan waa hadiyad adigaas iskale way ku faraxday faraantigii wayna ka qaadatay cabaar markii meesha ku sheekaystay wuxuu tiri way gudahan gelayaaho dahabkaana iska soo dhigayaahon soo xareysanayaa oo kuu imaanayaa meesha deyrka ii joog yani guriga gudihiisa laakiin xoogaa qolalka ka banaanka ah meeshaasay joogtay kadib wuxuu ku tiri halkaa iisii joog dahabkan soo aasaya aan soo xareysanaya way baxday gudahay gashay qolkii ayay gashay dahabkii iska dhigtay sanduuqii ku uruurisay way ku xirtay kadibna godkii ayay qodaysay oo carada ay ka bibixinaysay si ay mar kale meeshii u geliso oo carada ugu shubtay ugu aasto laakiin iyadoo saa u aasaysa ayaa gabadhii kasoo daba gashay waa nuuc anshaxdaraa yacni qof aad tiri waxbaan soo xareysanayaa isug kaasoo dabagala waa dareemi kartaa cala kulli xaal gabadhii kasoo daba gashayo markay kasoo daba gashay wixii oo iska dhaaftay inay yani ka bedesho dabcan hadday joojiso oo ay meel kale ama joojiso aasitaanka ay aasaysay sanduuqa waxay istiri amay kuu malaysaa inaad yani ku tuhumayso tuuganimo iyo wax lamida waxay istiri khalaas dabcan waa gabadhii walaalkaa uu qabay intaasaad isla soo nooleydeen faraanti dahabaad siisay laga yani taas waxay ka dhigantahay inaysan kugu soo xadgudbin ama aysan damac uga jirin dahabkaada ama waxaa laga yaabaaba inaad hadhowti dhanka kalena hadhowti markii ay kaa tagto kadib yani booska ka bedelo meel kale ku aaso sidaas ayuu ku fikirtay sanduuq iyadoo arkaysay meesha ku aasatay markay ku aastay kadib dabcan way aragtay meesha ku aasaysay wixii oo dhan way arkaysay sidii ayayna samaysay oo dabcan markii ay ka tagtay kadib sanduuqii meesha way kasoo bixisay meel kale ayay ku aastay oo isla qolkii ka mida dhinaca kale ku aastay halkaas ay gelisay iyadoo isdhahaysaa dabcan beritoola haddii xitaa ay wax dhacaan lacala yacni lacala haduu dhib ka imaado xitaa meesha aad ku aastay meelaan ahayn ayuu hadda kugu aasan yahay dabcana sida ayaa dhacdayo markii ay dumaashideed ka tagtay faadima waxay dahabkii ku aastay meel kale meeshii meelaan ahayn ayuu ku aastay waxay weliba ku aastay meel dabcan aanan laga filanaynin oo qof kasta ah gurigiisa markuu saa u eego meel waxaa jirta isleeyahay lagama filanayo haddaad wax ku aasto waxayna ku aastay qolkii laftirkiisa albaabkiisa yacni albaabka hortiisa meesha ayay ku aastay dabcan waa meesha lugta la dhigayay qof walba uu ku istaagayay meeshaas qofna ma filanayo in wax lagu aasi karo
usli qofku gudaha meel kamid uu ku aasayaa meel saa uu qarinaya laakiin albaabka lug tumaraysi oo saantu ay ku dhacaysi yani inuu qof wax ku aaso qof filanaya malahan meesha ay ku aastay tabcan gabadhii dumashadeed ahayd Fadima taban asad haskiisa Fadima la yiraahdo magacidinaana hore idinku soo sheegina laga yaaba Fadima markii daabkii aastay durba habinkaasi uu iska saaxdeen waa caadi wax walwala meesan qabin way shakisan tahay mar walba oo ama yani damac soo galaa uu isleedahay oo ituugo ama ayadu ay soo baxdaa ama dad kale soo adeegsataa laakiin hadana maadaama booska ka bedelatay walwal muusan haynin ama dumashadeed walaalkeed gabadhii uu qabay ee farantiga dahabkaasi sayu markii ay ka tagtayba maxay sameysay way baxday waxay u tagtay gabar ina adeertida gabadhii ina adeertida heed ay qisadii uga sheekaysay waxay tirinaa heed in kaar qabto barnaamijkaasan hayaay man ka faa'iideysano oo sidee maxaa sameynaynaa waan xadaynaa tii inaan ka hadnaan ku dadaalaynaa maxaa sameynaa oo kale farantigaani hadda isoo siisay waad u jeedaa yaani dahab aan arkayna waxa uu ahaa mid weligeen yacni haddii aan helno faqri kama cabsanayno oo miyuu hubtaa hawan ka hubaa laakiin maxaa samaynaa dabcan hadda adayan soo arkay caawa inaan islamarkii howlgal fulino macquul maahan sababtoo ah qorsho iyo ka fikir iyo waqti ay u baahan tahay wuxuu ku tiri oo laakiin meeshii ay ku duugaysay soo laga miyaaba inay ka bedesho waxay tiri xitaa hadday ka bedesho qorshe ayaan u baahanahay qorshahaasi maxaa samaynaa tii ina adeerteedeeda marka fikrad keentay waxay tiri dhigayso waxaa jira nin uu naga dhexeeyo jacayl jacayl ha yani ashiiqiga ama jacaylkiiga qarsooda familkii haday ugu arkaan way dilayaan dabcan marka waa nin ay qarsan weeyaan adigan kuu sheegaya arintaasi ogow ii ilaali sirtaas haye ninkaasi waa yani dabcan ninkaasi maad garanaysaan anaa idin tilmaamaya waa nin mashaqaystaa oo balwad leh oo daraagis kala duwan isticmaala oo yani nin noloshiisu ay dayacan tahay waaye ninkaasi wuxuu tiri marka asaga ayaa qorshe keenaya master qorshe waa isaga dhanba hadii aan u sheego sheekadan qorshe ayuu keenayaa wuxuu tiri okay waa yaa u sheeg gabadhii dabcan ninka ayay soo waday balamisay ayada iyo tii dabcan Fadima walaalkeed uu qabay iyo nin taas jacaylkeedii saddexdooda meeshay ku kulmeen markay kulmeen way sheekaysteen haye maxaan samaynaa ugu dambeynna fikrad ayuu keenay ninkii waxa uu dhageystaa waxaan samaynaynaa dabcan caawa ma noqon karto habeen dambe ayay noo noqonaysaa waxaan samaynaynaa kaniin hurdo ayaan keenaynaa kaniigaas hurdo ayaa la siinayaa kadibna ana aqaana meelaha laga yaabo inay ku qariso haddii xitaa meeshii ay ku duugtay ka bedesho waana la helayaa wax weyn maahan laakiin kaniiniga hurdada sidaan ku sii lahayn ayada caruurtiida ayaa loo baahan yahay tii dabcan walaashiid ahayd ama aan dhahe tii dabcan Fadima ninki walaalkeed qabay oo Fadima dumashadeed ahayd ayaa qorshe keentay waxay tiri dhimalahan anaa berri u tagayaa markaas waxaan leeyahay habeenta macaashada aniga iyo casuumintiin oo aniga cashada gurigayga kusoo sameynaya dabcan waa wax mararka qaar la sameeyo dumarka qaar ay sameeyaano laakiin badanaa munaasabado ay ku imaataa wax markaasi jiraa ayuu ku imaataa laakiin bila munaasabad ayaan u tagayaa waxaan ku leeyahay cashada anaa idin soo sameynaya caawa waxay dhahan okay adigu aaminsan tahay oo faraanti ay ku siisayo aad isku fiican tihiino dumashadeed ahoo walaalkeed ku qabaaye ord u tago sidaa samey maalinta xigta way u tagtay waxay tiri cashada caawa anaa idin keenaya adiga iyo caruurtaada intee idinku filan intaas anaa casho qurux badan samaysan raba marka waa idinkugu darayaa saas ogaada wuxuu tiri waayahay dabcan shaqadii iyo jikadii iyo waxaasoo dhan ay ka fududeynaysaa way ku faraxday habeenkiiba markii la gaaray fiid hore cashadii ayay u keentay cashadina waxay kasoo buuxiyeen kaniiniga hurdada dabcanna inay gaajaysan yihiin ayay ogeyd oo dadku markay gaajaysan yihiin maybe wax walba iskaga dhadhamayaan ama aan laga dareemayn waan ogtiino munawimaadka ama yani kaniiniyaasha hurdada badanaa aad looma dareemo dabcan kaniinigii hurdada cashadii oo laga buuxiyey ayay siisay markay kaniinigii hurdadii cashadii ku cuneenba way horey ayay ka seexdeen mid kasta waa u dhacay weliba yacni hurdo yar maahin wixii yacni xaddi badan oo kaniinigaasa ayay ku soo dareen calaa kulli xaal saaxiibayaal markii ay qoyskii fiid horeba dhaceen oo mid walba meel madaxa uu la raadsaday oo hurdo camiiq ah oo yacni dhib isliiba ay galeen ayay dabcan qorshahoodii fuliyeen saddexdii way imaadeen dumashadeed iyo tii in adeerteed ahayd iyo jacaylkeedii qarsoodida ahaa albaabkii ayay gargaraaceen si ay u ogaadaan inay ka furayaan oo soo jeedaan iyo inaysan soo jeedin abaar markay gargaraaceen dabcan waxay dhaheen haa hadda waa suuro galay qorshihii oo hurdo qoto dheer ayay galeen albaabka markay way garanayeen qaabka laisaga soo furo gacantii gudaha saa ugu soo gelisay de iska wareejisay kadibna way iska furatay gudaha ayay soo gashay saddexdoodiiba gudahay soo galeen kadibna dahabkii ayay meelihii ugu muhiimsanay u malaynayeen ka baareen oo albaabka uu ka mid ahaa
الباب كمشا سي طبعا ومل دتك قاره سميو لكن ولا سلبرتي هذا ادي غسنا دغيسني سا املين يعني انا لغا هذا ميلها ولا سلبرتي سكيل علي الباب كي هو فيرينكي وقضي وحيري مشا عرض وجل عسنتهاي طبعا وحيو تجابينين ميل كستا وحيري قضيان عرض هذه جل عسنتهاي دي ميل دوان وحلو اسي ودريمي كارتايو عرض وجل عسنتهاي مركي عبار قضين وي اركين كدبنا صندوقي ماشي كصبحيين ذهب كي فرها بنانا وي قاتين اما فاطمه يعرورتي دي ما كو دعي فاطمه يي سدخدي غبدود يي ويلكي اوو وينا يي خوغا مدخا لوغا جيري اما يعني عقليسو و دنبي يعني ما والا لكن عقلي يعني كوريتانك عقليسا اد هوسيا و دريمي كارتان قوفك نو عاسو كليتا والي و خليرا قوف مركو والين يايو واخ سمينايو واخ ججبيني واخ لينايو لكن قوف عقليسو و دنبيو جيري هان و عافيمات قبا لكن كوريتانكس عقلي و اد هوسيو ان يعني او kala dhiman iska aamusan musaalim ah oo nabadeed oo aan waxba maaragtahay heera dhib ahayn hadliini qofnu caas waay taban ayada iyo afartii caruurta ahayba subaxdi markii la gaaray wali way hurdayaan maalinkii oo dhan way hurdayaan asirkii maalinkii xigay kaan habeenkii fiidkii saxdin habeenkaas oo dhan ay hurdayeen maalinkii xigay hurdayeen asirkii maalinkaasi ay soo kacday ayada soo kacday wayaab bismillaah qoraxdi dhinaca kale martay see wuxuu jiraa adima wareersan way fi arurtii wali way hurdayaan oo maxaa nagu dhacay xasuusay gashay oo caashadii nalooma dhaafine bisinko caashada ino keenaysay ayadoo awalba aan uga shakiisanay inay yani dahabkiiga hadana inay caasho noo keento caashadina aan cunno hadana isna dhacdo okay waan fiiriya dahabki meeshii fiirisay saawada la qoday santuuqina waa la baxay dahabkiina waa la qaatay markaas ayuu faadumo waagu ku bariyay way fikirtay allayu ahatuugo idin soo galay yani ma laga yaabo in caashada wax ku dartay hadana yani hurdadan waxaan hurdada lagu darayo badana aan ma ahano yani wax la wada yaqaan ma ahano ninkaas qorshaha keenayo markii masaxdi kuma soo dhicin ma laga yaabo in cuntada wax lagu daray hadana waxa leedahay markan cuntada cunay isla markii maxaan hore uga hurudnay hurdada cabaaran iska raadi jirnay hadana kaaga sii daran ilaa xilligan aan hurdayna hadana kaaga sii daran ayada uun baaba ku aragtay ciid kale ogeyd inuu dahabkaani ku yaalo ma jirto خلاص شكي وين اي شكي سي لكن مركان وحي كول لسنت هي نينكيده اسعدها انو اوغادو ان ذهب كي لخداي ايدو صوت ايدو تحي طبعا الا ايدا سو بخيسو دتوستي على كل حال ابيهدي او تغتي ايدو اورديسا اسلا عصركيبا علمي هورددي ككيسي لكن علمي وا دحدحيانو هورديسن يين و اسك ديسي ابيهدي او تغتي وحي تر ابي ديباتا اي ساتي وان كو بريا يعاوي ولي با دق دق عاوي ما دق دقان وباهناي ابي وحو كو يري سدو ما حان كا عاويا ما حكو هيستو غبديدي waxa ku tiri aabe sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo wuxuu jiraan dahabkiina waa la qaatay caashadi aan cunayna ma u maleeyay in looga dambeeyay ayadaas ayaana sabab u ah ayada ayaana ugu aragtay yani walaalkii haasku qabo aabe wuxuu yiri okay hadii saa tahay asagan u yiriina asagii loo yiri beertiisu ku maqnaa xilligaasi waa loo yiri waa uu yimid wuxuu ku yiri aabe waxaa jirta arin haaskaada ayaa looga shakiisan yahay sidaas inay wuxuu jiraan oo ayadu ay mas'uul ka tahay xaditaanka dahabkaasi ayada ayaana caashada keentay caashadaas ay keentana munaasabad ay ku keentay maysan jirin ilaa xilligan hurdo ay ku soo gaareen marka wiilkii isla markii xogaa uu fahmay jawiga in wax qaldan yihiin wuxuu raabay ana baxaya ana u tagaya wuu baxay gurigiisa u tagay xaaskiisa u tagay wuxuu ku jiraayay maxaa sameeyay maxaa xalay xagee joogtay xitaa xal gurigan joogay yaa kaaga marqaatay caruurtiida joogtay okay dahabka laga xaday walaashay faadima ma luqayad ku leedahay waxa tiri ma yaacuud billaah faadumo faadumo yadaab laga xaday ma ogi in laga xaday in kale mid kale faadumo waa qof wanaagsan farantigaana isiisay sideen u xadaya macquul maahan balaaya allah ku rido wixii faadumo dahab ka xaday ee tiri marka wuxuu siro wallahi hadalkiid waa macquul yah hadalkiid wuxuu ogyahay inuu run yahay si isugu aadisay waa u soo baxay aabihiis uu soo laabtay xuur aabe xaaskii in yani lagu iska tuhumo waa laga fiican yahay adaguna markii horeba oo ay faadumo ku tiri waan ka shakiisanahay dubaashidii ayuu dhowr jeer ku yiri inuu naga daayo wuxuu ku yiri walaalka waad ogtahayo caruur ay u dhashayo tan hadan iska tuhuno ama hadhow arrinku mid yani labada qoysa ama dagaal iyo dhibaato uu gaarayo been qofkii lagu tuhmo waa laga fiican yahayo in la hubiyo dhowr mar ku yiri laakiin wuxuu ku tiri aabe waan ku adkaysanayaa ama wiilkiisa markuu hadda soo laabtay wuxuu ku yiri aabe xaaskayga waan weydiiyeyo in been lagu tuhmana waa laga fiican yahayo hadalkeedu hadal mantiqi ama logic ah ayuu wajahay inaanaysan waxba xadin ay ku dhaaranaysaa isan shaqo kulahayn oo maxaa sameeynaa abu in la iska tuumana waa laga fiican yahay qofkee
abii waxa uu ku yiri wiilkiyo adiga ku taala aniga waxba ii muuqda laakiin adiga kuma muuqdan dahabkan meesha laga keenay soo moogid asad 7 sano wuxuu shaqeynayo la isku daray weeyaan xoola la'aan ayay noqonayaan walaasha iyo ninkii qabiiba oo adeerka dhalay marka aniga waxa ii muuqata walaasha inay dahabkaasi loo kuleedahay laakiin adiga haday kuu muuqato inaysan loo kuleeyn khiyaarka walaasha way ku adkeysanaysaa inay maxkamad u gudbi doonto waadna ogtahayo wal yaani dhaarta waxaa laga rabaa qofka wax inkiraya wal yamiinu cala man ankara wal bayinatu cala man idaca yaani hadii walaashaa ay dacwooto waxaa laga rabaa caddeymo inay keento haddii keeni weyso ama marqaatiyaal ay keento haday marqaatiyaal keeni weyso waxaa dhaar laga rabaa adiga xaaskaada middaa ma ogtahay wuxuu yihi haa waan ogahay wuxuu walaalka walaashaana sidaas ay ku adkeysanaysaa macquulna maaha inay meel ka sokeyso istaagto darbcan sidii ayaaba dhacdayo gabadhii faadima ahayd booliiska ayay arrintii la wadaagtay booliisku isla markiiba waxay u yeereen gabadhii uu qabay faadima walaalkeed waa loo yeeri durba dembi baarisa lagu sameeyey markii ay qisada uga sheekaysay iyo waxa dhacay iyo hurdada ay galeen iyo markii ayada kaliya inay tahay qofka kaliya ay arkay inay caasha u keentay caasha bilaa munaasabada waxaasoo dhan way dareemeen booliisku kadibna su-aal ay weydiiyeen waxay ku dhaheen adigu waad aragtay soo maahan dahabka iyadoo haysato waxay tiri haa waan arkay laakiin aniga faraantii siisay macquulna maaha inaan yacni dahabkeeda hunguriyeeyo waxay ku dhaheen okay maalinkay ku tustay hal maalin kadib baa casho ayaad yani ku casuumtay adoon goormaa casho ku casuumtay markaas ka hor casho ma ku casuumtay mar ma usoo karisay waxay tiri maya markii ugu horreysay dahabaad ku aragtay maalinka xigeena casho ayaad usoo samaysay okay munaasabadaad ugu soo samaysay waa maxay waa bilaa munaasabad way jaraysay xoogaa durba way dareemeen inay cabsanayso oy jaraynayso wadnuhu garaacmayo way dareemeen in barnaamij meesha uu ku jiro waxay ku dhahan dhegeyso adiga waxaa lagaa rabaa inaad caddayn keento in habeenkaasi meesha joogtaan ka rabna habeenkaasi tuugnimada ay dhacayso yaa kula joogay yaa kaaga marqaatiyay habeenkaasoo dhan inaad gurigaada joogtay waxay tiri ninkeeda marka waa faadumo walaalkeed asaguna habeenka maba uu joogin oo dhibkiisa isaga waxa weeyaan wuu iska maqan yahay badanaa beertiisu aadaa laba maalinoo isaga maqnaada habeenuu ku dhaxaa haddana wuu imaadaa habeen saddexaad aduu shaqadiisu sidaasay ahayd habeenka waaba habeen uu maqnaayba ilaahay amarkii asagayaa loo yiri ayada waa la iska daayay waxaa lagu yiri waryaha miyaad hubtaa inay habeenkaasi gurigeeda joogtay habeenkaasoo dhan oo aysan meelna u dhaqaaqin wuxuu yiri maya anuu habeenka waan maqnaaba beertiidan ku maqnaa mar kale ayadii lasoo qabtay shaki kaloo dheeraada kaale ayaa lagu yiri maxaa ninkaada beenta uga sheegaysaa habeenkaasi isagu inaad guriga joogtay mabuusan ogeyn beertiisu jiray wuxuu tiri iga raali noqda yacnii ninkaygu mar walba uu ogyahan ula jeedaa inaan anigu guriga joogoon ka bixin gurigeyga waan ahay gabar asturanoo dhowrsanoo musoconinoo wareeg oqooninoo sidaanaho waxay ku dhahen waxaa iska daan waxaa shaqo kuma lihin maxaa beenta u sheegtay u tiri habeenkaasaa ila joogay oo habeenkaasoo dhan inaan guriga joogwaa uu ogaa waxay tiri laakiin hadda haddii isaga la waayo marqaati kalaa la helayaa oo habeenkaasoo dhan inaan guriga joogay oo aanan meel aadin marqaati iga ah yaa way marqaatidaasi waxay tiri waa gabar adeerkay dhalay dabcan waa gabadhii laftirkeedu oo la xaday oo saaxiibka sirtaa lahayd ama jaceylka sirtaa lahayd weeyaan tiyaa loo yeeray tiya markii lasoo qabanayay marka marqaatiyaa laga rabay mugtahay markii lasoo qabanayay way shakisay waxay u malaysay in gabadhii yacnii in adeerteed ahayd ay wixii oo dhan sheegtay oo ay tiri aniga ayaa waxaan bilaabay aniga ayaa arkay kadibna adeertayan u yeeray kadib jaceylkeeda sirta ayay keentay kadib intay ka dhacday in waxaasoo dhan ay sheegtay u malaysay markii lasoo qabtayba booliisku ay u imaadeen markaasi waxay tiri maya anuu shaqo kuma lihi anuu arrintan waxba kama ogi jaceylkeyga sirta ayaa waxaa sameeyey jaceylkeyga hebel hebel haye hebelna hebel waa jaceylkeyga sirta ay tiri asagaa xaday dahabka asagaa waxaasoo dhan sameeyey kadib jaceylkii laftigiisa waa lasoo qabtay sirta ahay waa la keenay kaale ayaa lagu yiri aye xariif adaa waxaasoo dhan sameeyey soo maahan dabcan markii ayadii saddexay noqdeenoo waa ayadii iyo inaadeerteed iyo jaceylkeedii inaadeerteed jaceylkeedii meesha markii laisugu keenay ama saaxiibkeedii sirta ahay dabcan markii dhammaantood meesha laisugu keenay oo dembi baarista lagu sameynayay ayaa waxay ogaatay inaysanba saaxiibteed ama inaadeerteed aysan waxba sheeginba oo hadalkeedu uu ku kooban yahay keliya habeenkaasi inaanan meel aadinay iyo ogeed oo waxay tiri habeenkaasi aniga iyo inaadeertay iyo inaadeertay jaceylkeeda sirta ah waan isla joognay oo gurigeygaan isla joognay oo dayrka ama gudaha gurigeyga ayaan isla fadhinan ku sheekaysanayn habeenkaasoo dhan waan isla joognay xilli dambe oo aruurtii ah oo waagu dilaaci rabo ayaan kala tagnayay tiri
tiina markii intii ogaatay way ka laabatay hadaladeeda waxay tiri maymay jaceylkiiga sirtaana waxa muusan xadin waxna muusan sameynin asaguna sidii intii oo kale u sheegay habeenkaas oo isla joognay wiiri dabana waxa muuqanaysa in dad warka u kala gudbinayaan gudaha xabsiga dhexdiisa waxana muuqanaysa in durba markiiba qareen ayay qabsadeen qareen yaroo iska maaragtay qareen ciyaalka xaafadda ay qabsadeen yani qareemadu waa kula waaweyn kuwa waaweyn iyo kuwa yar raajiro marka qareen yar iska qabsadeen waxay ku dhaheen na difaac dabcan qareenka inuu ka shaqeeyeyna way u badan tahay inay is ogaadaan hadalkoodii hal meel ayuu istaagay warka horoo dhan way inkireen waxay dhaheen arintan anagu shaqo kuma lihin waxaan ka ognahayna malahan ama wiilkii la dhashay faadumo markii uu maqlay in xaaskiisu ay saaxiib la tahay gabar in adeertiida in adeertaasina ay jacayl sir ah iyo wax leedahay waa uu shakiyey yacni dhowr sanaanteed uu ka shakiyey kadibna waa uu iska furay markii uuba furayba dabcan markii uu furay kadib saddexdooda weli maxkamaday joogaan oo waxaa loo haystaa dacwadii waxaa la yidhi maxkamada loo gudbiyo kiiskooda maxkamadiiyaa loo gudbiyey maxkamadii markii loo gudbiyey faadumo waa loo yeeray waxaa lagu yihi faadumo ma cadayn ayaad haysaa marqaatiyaal ma haysaa waxay tiri marqaatiyaal ma hayo mana wax cadayn kale ma haysaa iyadoo xadaysa dahabkii ama inaad dahab ku aragtay ama wax lamida miyaad ku ogtahay waxay tiri may laakiinse iyadu waa qofka keliya ee aniga ee arkay ayada ayana habeenkaasi casho ii keentay cashada sababtay ugu keentana wax munaasabada maysan lahayn waxay dhahen waxaa iska daha aduu amaad cadayn ku haysaa kale mayay tiri waxay ku dhahen okay ayagaa dhaarasho laga rabaa kitaabkii musxafka loo soo qabtay waxaa la yidhi gacantaad gelinaysaan waad dhaarnaysaan jacaylkii ayaa bilaabay sirtahay waa u dhaartay wuxuu yidhi anuu shaqo kuma lihi arintan ayadiyaa ku xigsatay jacaylkiisii kadibna tii faadumo walaalkeed uu qabay ayaa ku xigsatay saddexdoodaba kitaabka ayay gacanta mariyeen ay ku dhaarteen kadibna waa la iska daayay oo qaanuuniyan yacni marba haddii xitaa qofka hadii si kastoo tuhumo weyn loogu hayo ama cadeymo loogu hayo kale ama si uun loogu malaynayo inuu isagu tuuga yahay ama dembiilaha uu yahay mar haddii uu dhaarto khalaas waxay ka dhigan tahay qofkaasi waa beri qaanuuniyan wax dembiya ma lahan dabcan saddexdoodiba ayagoo beri ah ayay meesha isaga soo baxeen oo kitaabkii ilaahay kusoo dhaartay oo yacni dahabkoodina dabcan haysta markay soo dhaarteen ayaa waxaa faadumo marka wax maxay samaysaa faadumo way murugootay ascad ilaa hadda arintii looma sheegin way wacday ascaday u sheegtay wuxuu tiri ascad saas waxu jiraan ilaa maxkamada laisla gaaray ogow waan kaa qarinayay ascad waa uu ka xumaaday waxa dhacay sababtoo wixii 7 sano uu aruurinayay 7 sano cimrigiisa ahaa khasaartay kadib waxay yacni faadimo wii carowtay aabaheedii mar kale u tagtay waxay tiri aabe arintan macquul maahan walaalkeedii u tagtay walaalkeedii uba furayba naagtii muxuu sameeyaa waxay tiri dhegeysta hal mid ayaan ku qanci karaa aniga oo qalbigii igu xasili karaa oo aan ku ogaan karaa saddexdoodu inaysan iga xadin arintaasi waa maxay waa inay igu dhaartaan asheikh asidiiq sheikh asidiiq yacni waxaa meeshan faahfaahin ayay u baahan tahay sheikh sidiiqan ay sheegayso waa inay igu dhaartaan ay leedahay acuudu billaahi ilaahay yacni qofaan ahayn laguma dhaaran kare ilaahay cidaan ahayn lagu dhaaran kare ma jirtee yacni ninkaasi waa nin dhintay sanado badan ka hor oo sheekh ahay marka deegaankan mandiqata suufiya la yihahdaa ama deegaanka asuufiya magaciida ahba googleka waad weydiin kartaa yacni magacaa sababtay deegaanka u qaatayna waxay tahay qolada ama firqada suufida ayaa aada ugu badneed oo qisada bilowgeeda in soo sheegay ayagaa meesha dega marka waxaa dhacday ninkaasi odaygaas dhintay ama ninkaas sheekhaahi geeriyooday ayaa waxay ku sameeyeen wax shirkiy sameeyeen oo yani waxay isla dhex mareen ninkaas qofkii ku dhaarta oo dhaha yani meesha ilaahayan ku dhaartay wallaahi waxay ktahay magaca ilaahayan ku dhaartay maahan yani waxaad leedahay waxaan ku dhaartay magaca sheekh sidiiq inaanan waxaa samaynin waad ogtihiin waa shirki weyn oo halisa yani inaad qof si weyn si caadi ugu dhaarato man xalafa bikayri illaahi faqad ashraka nabigu yihi sal alay wasalam qofkii cidaan ilaahayan ku dhaarta shirki ayuu ku dhacay marka shirkigaasay samayn jireen oo warkaas khuraafaadka la isla dhex maray marka oo waxaa la isla dhex maray in yacni ay jiraan dad horey ugu dhaartay sheekh sidiiq oo dhibaata isoo gaartay warkan ishaacaadkan oo iska taqaanaaho sida yacni dabku xaafada ugu faafa u faafayaa warkaasi waxaa leeyahay hebela intuu ku dhaartay ayaa musiiba ku dhacday habeenkii xigayba hebela intuu ku dhaartay habeenkii markuu seexdayba asoo meyduu subaxdii soo kacay heblaaya intay ku dhaaratay caruurteedii oo dhana ka le-atay heblaaya yacni warkaas khuraafaadka inta isla dhex mareen oo sheekh sidiiq qofkii ku dhaarto laakiin been ugu dhaartaahi in uu musiibo ku dhacayso ayaa dadkoo dhan ka argagaxsan yihiin badanaana yacni in shirkiga meeshuu ka bilowdo maad garanaysaan waa in qof dhintayoo maskiin ah lagu been abuurto
oo laga sheego wuxuusan awood u lahayn ama Sheikh Abdul Qadir Jilani ha noqdo ama Sheikh Muhiuddin Cali ha noqdo ama yaad Sheikh dhintay in been laga sheego la yiraado karaamadkiisu intaanay ahaayeen sidaanay ahaayeen lagu xad gudbo la fogeeyo oo aad loogu fogaado shirkiga meesha ka bilaawday way marka waxa muuqanaysa in dadkani ay aad ugu fogaadeen sheekaasi Sheikh Siddiq ahaa oo geeriyooday dadko dhan way argagaxsan yihiin Sheikh Siddiq lagu dhaarinaya ninka la yiraado isla markii dhimasho ayaa u sawirmeysa cabsi ayay dareemayaan waxaasi marka dadku way sameynayaan haddana dadkaasi waxa lagu leeyahay waa dad muslimiina shirkigaasi sameynayaan kuwa ka waaweynay sameynayaan oo ilaaha iyo Soomaali iyo waxaad arkaysaa dadku leeyahay Sheikh Abdul Qadir Jilani hebel qabrigiisa tagina Sheikh hebel waa nin wali ah Sheikhaas loo tigi waxa lagu leeyahay Sheikhow hadii aan waxaas helo ama islaantu ilmi ii dhasho ama asaa wax ii soo ragalaan ama xitaa Sheikhow waxaas hadda iga maqan hadii aan helo qabrigaadan imaatoona intaas oo xoolahan ku qali doona shardi ayaa laga soo gelayaa yaani netherki Ilaahay laga geli jiray ayaa sheekaan laga gelayaa toosa wax loo weydiisanaya meeshi Ilaahay wax laga weydiin lahaa ayaa Sheikh Hebelo roob aadad ka duu imaado Sheikh Hebelo waxa sameey Sheikh Hebelo inta nooyel caruuran rabna waxa lagu leeyahay maanto kale waa inaad umuurihiin isku soo duduudaan oo aad sheekha weydiisataan yaani sheekha si fiican wax loo weydiisto maanto kale fursad waaye Sheikh geeriyoodo intaas oo sano ka hor ayaa booska Ilaahay la gelinaya dadka waxaas oo shirkiyada sameynaya oo ku dhaaranaya oo khuraafaadka sameynaya muslimiin ay sheeganayaan hadii aad dhahdo mushrikiin ayaa tiin ama waxaad ku dhaceysaan waa shirki ee ka toobad keenay wax lamid hadii aad dhahdana ogow waxa tahay takfiri waxa tahay khawarij lagu leeyahay waxa tahay seef labood waxa tahay inkaar qabe waxa tahay argagixiso adey ku taala marka wa inda laahi tajtamicul khusum qisadeena aan ku soo laabanay gabadhii lagu magacaabayay Fatima waxay tiri ilaa ay Sheikh Siddiq igu dhaartaan qalbigaygu ma xasilayo mana yeelayo meesha ugu dambeysa ku qanco waa inay Sheikh Siddiq ku dhaartaan gabadhii Fatima ahayd markii aabaheed warka u sheegtay aabaheedna uu ku garab istaagay sidoo kale walaalahayd ay u sheegtay dadkii odayaashi ayaa la gaarsiiyay jufada kadibna odayaashi waxay calaali saareen saddexdii eedaysane waxay ku dhahayn dhageysta maxkamaddu waad ku soo dhaartay sax laakiin si gabadhii Fatima ahayd maadaama idin tuhunsan tahay waa inaad ugu dhaarataan Sheikh Siddiq haddaad Sheikh Siddiq ugu dhaarataan khalaas uu isku dhamaatay sheekadu haddaad ugu dhaaran weysaana waxay ka dhigan tahay wali lug ayaa yaani idin laaba waxba idin ku jira markay maqleen Sheikh Siddiq waxay bilaabeen inay argagaxaan waxay dhaheen maya maya ilaa Sheikh Siddiq wax kasta waan ogolnaa laakiin Sheikh Siddiq inaan ku dhaarana laga mayaabay ku dhaheen xitaa dadaa hoos ugu yimid ku dhaheen Sheikh Siddiq hadaad ku dhaarataan waa idin dhammaatay waad dhimanaysaan weliba si qurux si caadi uma dhimanaysaan musiibad ku dhimanaysaan kadib ayay argagaxeen waa diideen odayaasha cadaadii sii saaray waxay ku dhaheen waa inaad dhaarataan haddii kaleeto dabcan soomaydan soo dhaaranin haa soo awl Ilaahay soo kumaadan soo dhaaranin haa haddana Sheikh Siddiq ku dhaarta asagana khalaas waxa waaye haddaad marka horeba dembi lahayna waa saa usoo dhaarateen haddana wax dhibaata idin gaari mayso ilaa Sheikh Siddiq dhibaata soo ma gaarto qofkii wax runa ugu dhaartay saasay ku dhaheen markaas waxa leen may ma ku dhaaranayno aad u cadaadis ayaa la saaray gabadhii Fatima ahayd ma nasanayso waa inay ii dhaartaan odayaashii ayaa shiraya marba waa la soo imaanayaa gabadhii adoo markay arkeen inaysan Fatima nasanaynin ilaa ay ayagu dhaartaan saddexdoodu way shireen waxay dhahayeen Fatima meel ma fariisanayso ilaa anaga ay Sheikh Siddiq nagu dhaariso hadaan Sheikh Siddiq ku dhaarana nagu ogtihiin waan dhimanaynaa marka xalaal la rabo maxaa sameynaa markaasay dhaheen Fatima waan ka takhalusaynaa haye sidii isku waafaqeen oo maxaa looga takhalusaya waa la dilayaa khalas habeen habeenada ka mid ah ayay isbalansadeen waxay dhaheen caawa waan tegaynaa gurigaan tegaynaa Fatima ayaan ka takhalusaynaa xilli ay hurdayaan ayada iyo ilmaheedu waliba ninkii ayaa waxa uu keenay fikrad waxa uu yiri anaa keenay fikrad aan xitaa codkeeda ilmaheedu ku maqleynin wuxuu yiri calooshan uga fariisanayaa barkin ayaan qaadanayaa madaxan ka saarayaa kadibna sankeeda neeftan ku celinayaa halkaasi ku dhimanaysa xitaa qeyladeeda cidna maqlimayso waana qof dumaro waan ka xoog badanahay wayay ku dhaheen anaguna ilmaha ayaan kaa fiirinaynaa dabcan habeenkaasi gurigeedii ayay tageen xilli saqdhaxaho la hurdayo kadibna Fatima ayuu saa u fiirsaday markuu tooshka ku shiday ayadoo hurdaysa kadibna waxa uu wajiga ka saaray barkin uu watay kadibna caloosha uga fariistay gacmaheedii wixii oo dhan lugihiisa iyo jilbaha ayuu saaray halkaas ayuu ku celiyay way rafatay laakiinse xilligaasi
waxa soo jeeday wiilkeedii kasto aqli ahaan wiilku aan idin sheegay inuu san yaani u aqli ahaan dambeeyo hadana waa uu soo kacay wiilku laakiin ninkani muusan aq u dhigin wiilka mana uusan eegin sababtoo wiilku iska aamusan yahay uu fiirinaya kaliya oo iyo soo dilay uu arkaya waa uu fiirinaya ala kulli xaal sidoo ugu hayay way rafatay ilaa ugu dambeeyay ay naftu ka baxday faaduma halkaas ay ku geeriyootay kadibna wiilkii uu arkay waxa uu sii kan ama bari ku baxareya ilaan xub badan kama hayo midii yar uu soo qaatay midii yar qaloocan midii ayuu saa u soo qabsaday mididan ma aragtahay halaha yaani magac uu yaqaan laakiin magac ma xasuusto midii waaye laakiin way yar qaloocanta way ku xarakoodaan midii ayuu soo qaatay qoorta ayuu ka saaray waxa uu doonayay inuu cunka qoorta ka jaro laakiinse tii dumaashida ahayd oo faadumo dumaashideed ahayd faadumo walaalkeed uu qabi jiray ayaa ku qaylisay ugu tirimay kalleexo cunugaha taaban waa caqli ahaan waxba ma fahmayo waxna kaama dhimayo kalleexa ayuu ku jiray laakiin mididii waaba uu saaray bajaa laakiin muusan kumuusan qalin dhaawac yare u geysata kaliya mididu waa uu ka qaaday okay naga keena markay saa usii baxayaan oo guriga kasii baxayaan ayaa tii faadumo dumaashideed ahayd ahaan jirtay dabcan oo shartan oo dhan ayadu abaabushay waxay keentay fikrad kale oo aada u qaab daran waxay tiri faadima si hadhow aanan baxar u galin ka warama haddii aan ka dhigno sida inay ayadu isdishay oo kale maxaan samaynaynaa qaybta kore guriga xarig lagu xirayaa kursigiya meesha loo dhigayaa kadibna halkaasaa laga laalaadinayaa sida qof isdilay oo kareeto markaasay dhaheen waaw brilliant yacni fikrad cajiibaad keentay kadib maxaa dhacday gurigii ku laabteen fikraddii ayay sameeyeen qoortay ka xireen way laalaadiyeen kursina hoosteedii dhigeen kursigana dhinac ay u tuureen sidii qofku inuu iska tuuray oo kale cunugiina waa uu fiirinayaa intay waxaas oo dhan dhacayaan allah ya allah kadib way isaga soo tageen subaxdii ayaa la gaaray subaxdii markay soo kaceen gabdhihii way qaylayeen allahooyo maxaa ku dhacay way dhimatay wiilkii sidoo kale saas uu eegayaa uu iska aamusan yahay kadib waxaa dhacday saaxiibayaal in dadkii dariska imaadeen meydkii meeshii laga qaado kadib aabihii dhalay faadimo waa loo sheegay gabadhaadii way geeriyootay dadkii marka waxay isla dhex mareen faadimo sababtay u geeriyootay isku dishay wax kale maahan oo waxay isku dishay kow kiiska ayay ku khasaartay oo maxkamadda ku soo fashilantay labo ninkeedii ka cabsanaysay oo dahabkii intaasoo sano shaqaynayaa laga xaday ayada sabab iyadoo ay leedahay loo xaday warkaas ayaa ciwaanada ugu horreeya qabsaday yacni warkaasa dadku isla dhex mareen qofna kamuusan shakin in faadumo la dilay qof kasta inuu ayadu isdishay ayuu u maleeyaa xitaa ascad loo sheegay ascad isla markiiba ninkii uu shaqaynayay wuxuu ku yiri iga raali noqo musiiba ayaa igu dhacday dabcan lacag 7 sano wuxuu shaqaynayuu khasaaray kaaga sii daran hadan xaaskiisii uu waayey ilmihiiyuu uga tegayaa ilmihii waa inuu aadaa isla markiiba uu soo baxay dalka ayuu yimid ilmihiisa ayuu u yimid tacsidi iyo wixii ayuu qabanqaabiyey kadib yacni qasa waa inuu ilmihii la joogaa marka wixii ka dambeeya waxau yiri ilmihiigaan la joogayaa ilmihiisu iskala joogay asoo musiibadaasi dareemayaa kadib waxau aada ula yaabay xitaa ilmihii way argagaxsan yihiin sababtoo ilmihii hooyadoodu meel ka laalaado meyday arkeen waana ilmo yaryar taasaa waxay ku dareensiinaysaa inay xoogaa waxaan loogu talagelin inay arkeen ilmahaas inay arkaan ama wax ka weyn dee hurdala-aan ilmihii way riyoonayaan wiilkiiya ugu darnaayo asagu wuxuu bilaabay inuu aada u cabsado argagax aabihii uu ka baqayaa wuu isqarinayaa marba meelu isku aadinaya daahu isku aadinayaa inuu aabaha iska qariyo ayuu wiilkaasi waqti ku bixinayaa maxay sababtoo ah ninkii wax dilayay ayuu arkay odaygii dhan uu ka cabsanayaa aabuhu markuu aada ula yaabay wiilka dabcan aabuhu laftirkiis wuu shakisan yahay waxa uu isleeyahay xaaskaadii oo aad la sheekaysatay oo markii dahabka laga xaday xitaa niyadda aad u dejisay oo aad u tiri isdeji oo yacni xaaladda aad ku jirtay oo markii ugu dambeeyay wada hadlaysan caadi ahayd inay isdisho yani xoogaa wuuna u aqoon badan yahay xaaskiisa dadka uga aqoon badan yahay dadkao dhan leeyahay si macquul ku tahay qof qalbi adagoo yacni adagay aheedo si isku dishay wuu la yaabanaa shaki waa uu ku jiraa laakiin haddana wiilkan cabsanayuu la sii yaabayo wiilkii dhan argagax kadib wiilkii ayuu qoortiisa eegay ilaan wiilku qoorta markiisan qofku u fariisto ama uu kaa hor imaadoo kale yani dadka maaratay miinta qoorta kule ama cabaariya maydhan soomaalidu marka qaar yani waxaasoo kale qoorta kule waaye muusan arkin kumuusan baraarugsanayn in wiilka nabar gaaray dee dhacdadu markay dhacdayna waa aduu 20 beri ka hor marka waxau arkay in dhaawac uu qoorta uga yaallo dhaawacaasi waa wax sida sakiin ama midiyo kalaa kaaga sii darane sida hilaalka ama bisha maarata bishu markay cusub tahay oo kale oo bishu 1 ama 2 iyo 3 meelaha ay tahay soo saa uma qaloocna dee qaloocaasoo kaleeto wax yani nabarka cunuga qoorta uga yaal wuu qaloocan yahay
waa yaabayo dhaqtar uu geeyo waa laga daaweeyo dhaqtarku xitaa yiri cunugan maxay noqon karaan waxan qortiisa ku yaalo waa dhaqtar waxa uu yiri kulli wax kale ma ahano waxa uu isku dhuftay ama albaaba jahay ama waxa sidaasa waxa uu sameeyay muusan garanayn cunugii uu nabarka ka daaweystay kadibna soo shakisan oo la yaaban see yaani cunugan nabarka xilligu gaaray wuxuu ku aadan yahay xilliga hooyadiis dabcan la dilay marka waa uu yaabanay su-aashaas is weydiinaya jawaab muusan haynin waa uu iska joogay caruurtiisaas ayuu iska dhex joogay laakiinse isla maalmahaasi maalin maalmaha ka mid a asagoo fikiraya waxa uu la yaabanaa nabarkan ama mididan cunuga qoortiisa la saaray waa uu la yaabanay xusu dhahayniyo waxaan talo maxay noqon karaan waxaa maalin ay sheekaysanayeen dabcan ay iswaceen wiilkii saaxiibkiis ahaa ee ku sugnaa dalka qatar ee shaqada u raadin jiray wiilkii ayuu uga sheekeeyey dhacdada ku dhacday iyo musiibada ku haabsatay iyonuusan doonayn xitaa inuu ku soo laabto dalka qatar waxa uu yidhi xaaskiigii faadimo ahayd dhibkaas ayaa gaaray dahabkiiyaa laga haday kadibna way isdishay kadibna wiilkii wuxuu u sheegay qoorta wiilkiisa waxa uu ku arkay wuxuu uri wiilkiigi ma hadlayo laakiin isagana wax midi aan umaleeyay ayaan qoortiisa ku arkay waxa uu ku yidhi okay waxaasi sida ay yihiin ayaan doonayaa inaad ii sifayso waa uu u sifeeyey kadibna ninkii waa u baxay dhaqtar ayuu u tegey waa uu u sifeeyey isaguna waxa uu yidhi say ku dhici kartaa arrintaasi oo sidaa u samaysan dhaqtarkaasi ilaa nin suudaan yacni khibrad u leh oo muddo soo dhex joogay uu ahaaye waxa uu yidhi waxaasi waa khinjal maya waxaan dhihi karnaa waa minjal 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 ayay dhahaan khinjirna way dhahaan waa midi yar oo suudaaniyiintu aad u isticmaalaan oo yaro qalloocan marka waxa uu yidhi wax kale maahan waa mididaasi qofkaasina waa qof doonayay inuu dilo wiilkaasi kadibna ninkii waxuu soo wacay ascad wuxuu yihi ascadow waxa uu ii sheegay dhakhtarku in waxaasi ay midi yihiin mididuna ay qaabkaas uu nabarka u samaysan yahay wareega ah ama bisha u eg inay mididu laftirkeeda u samaysan tahay qofkaasina uu isku dayay cunugaasi inuu handado laakiin qofkaasi dabcan uusan dilin oo yani ujeedadiisu ahay inuu dilo keliya ay tahay inuu cabsiyo ama u hanjabo markii uu ascad intaasi ogaaday wiilkii ayuu weydiiyey yaa ku dilay yaa nabarkan kugu dhigay laakiin ma hadlayo indhaha unbuu taagayaa sidiisa caadiga ahaydba kadib ascad si uu arrintaasi u xaqiijiyo suuqa ayuu aaday waxa uu soo iibsaday manjalkii ayuu soo iibsaday ama mididii qalloocnayd markii uu guriga keeno wiilkii si uu mididii tusay wiilkii waxa uu bilaabay inuu arka kaxo inuu cabsado inuu istaago meesha ka istaago guriga la wareego gadaal isku aadiyo bismillah maxaa dhacay wuu ka daba tallaabo qaaday waa uu kasii cararay midid ayuu iska dhigay kadib midi caadi uu soo qaaday asagoo guriga jooga haddana midid caadiyeed kama cabsanayo laakiin tan haddii uu soo qabbixiyo khalaas waa uu istaagayaa indhuhu taagayaa waa uu argagaxayaa wuxuu yidhi khalaas dad ayaa arrintaani ka dambeeyey wiilkeyga gacan bini aadam ayuu ku baxay yacni gacanta waxa meeshan ku dhacay ama qoortiisa ku yaala waa gacan bini aadam maahan wax asagu meel uu jeengadu ku xogtay iyo waxa maahan haddana waxa uu ka fikirayay xaaskiisa shakiga horaa ku jira xaaskeygii sidee isku dishay qof isdili kara ama ay ka suuro gasho ama intaas gaarsiisan yacni ma ahayn isagoo taa ku fikiraya ayuu haddana mar kale maskaxdiisa kusoo dhacday horta xaaskeygii sax way dhimatay laakiin maxay u dhimatay waxaa laga yaabaa yacni markaas ay dhimanaysay waxay ku guda jirtay inay saddexdooda ku dhaarayso soo maaha sheekh sidiiq maxay ugu dhaaran lahan yihiin sheekh sidiiqa ayuu ku fikiray waa uu soo baxay subxaanallah waxaan aada ula yaabay waxaa yacni ay ka cabsanayaan inay ku dhaartaan sheekh sidiiq been ugu dhaartaan laakiin waxaa u fudud inay ilaahay ku dhaartaan been ugu dhaartaan yacni mararka qaar khuraafaadka iyo shirkiga iyo xumaantu meesha ay ku gaarsiin karaan aad yacni ay ku tusaysa arrintaasi cala kulli xaal wuxuu yidhi horta maxay ugu dhaaran la'yihiin waa inay ku dhaartaan mar kale ayuu haddana kiiskii isku xiray boliiska ayuu wacay meel kaleba muusan aadinba wuxuu yidhi dhegeysta xaaskaygii inay geeriyootay waxaan uga shakisanahay saddexdii markii horeba lagu tuhunsanaa inay dahabka ka xadeen inay ayaguna dileen sababtoo ah maalmihii ugu dambeeyey waxay aada ugu cadaadinaysay inay sheekh sidiiq ku dhaartaan dhanka kalena wiilkaygu waa kan qoortiisa eega mididaasi noocaas ayaa lagu dilay ama lagu gaarsiiyey dhibaatadan haddii aan midi caadiya tusana kama cabsanayo midiyaha caadiga hadii yani mididan haddii la keenana oo qalloocana waa uu ka cabsanayaa boliisku markii ugu horreysayba kiiska sii dhaba ayay u qaateen sababtoo ah laba kiis way isku xiran yihiin yacni kiiskii hore ayay ku xirayaan oo ahaa inay ku tuhunsaneed dahab inay ka xadeen haddana iyadiyaa iyadoo meyda la arkay ninkina wuxuu ka shakisanya inaysan iyadu isdilin ee la dilay
hadana wiilkan ayaa mididi qoorta uga taala waxaas markii la isku xirxiro waxa muuqanaysa ay dhahayn in meeshaan ay wax ku qarsanaan karaan mid ka mid ah dambi baarayaasha ayaa kiiskii la wareegay oo yiri aniga xalinaya durba saddexdooda ayaa la soo qabtay waxa la soo qabtay dumaashidii hore ee Faadima Allah u naxariistay iyo midii in adeertii ahayd iyo jacaylkiidii sirta ahaa saddexdoodii waa la soo qabtay waxa lagu yiri waxaad ku eedaysan tihiin inaad ka dambaysaan dilka Faadima laakiin markiiba way ka dhaarteen waxay dhahayn may shaqo kuma lihin anagu arrintaasi kadib dambi baarihii ayaa waxa uu degay qorshe waxa uu yiri wiilkan cidda midida ku dhufata haduuba mididii ka baqayo waxaa min baabil uulaa ah in qofkii mididaas ku dhuftay haddii uu arkana inuu ka baqo uu ka sii naxo marka waxa uu yiri dadkan ayaan tusiinayaa wiilka qol ayuu geeyey wiilkii yaraa kadibna markii uu horeysay waxa uu yacni u soo geliyey dumaashidii caadi ayuu ahaa markale waxa uu soo geliyey in adeerteed waa caadi ayay ahayd markii saddexaadna waxa uu soo geliyey la tuhunsanihii saddexaad oo ah ninkii in adeertaasi jacaylkiida ahaa markii saa loogu soo geliyeyba wiilkii waxa uu bilaabay inuu argagaxo inuu cabsado ka istaago meeshuu fadhiyey kursigii qolka geeska u xaggaysa tago derbiga isku lamaaniyo indhaha taago bismila maxaa ku dhacay ninkii xitaa markuu cunuga arkay isaga laftirkiisu waa uu isku naxay wadniisa garaacmay waxaa lagu yiri haa iska qiro iska qiro wax mayeeraankaa ku sheegay mayeeraanta cunugu waa mayeeraan sababtoo ma hadlayo dee mana hadlayo mana sheegayo qof magaciis waxna ma sheegayo dhibaatooyinka ugu weyn ayay ka mid tahay in qof mayeeraana ama mahadla ama aan hadlaynin ama si kale u dhibaataysan inaad hortiisa dembi ku samayso ama asaga dembi aad ka gasho kuma sheegi karo adduunka waan lala nooshahay wuu ku arkayaa waa dhibaato inteeda la-eg sidii u noolaadaa qof dembi intaas la-eg galay calaa kulli xal saaxiibayaal waxaa dhacday markii la yiri iska qiro markiiba wuxuu yiri may waxaan u dhaaranayaa mar kale inaanan dilka haddana shaqo kulahayn mar kale halay dhaaray uu yiri kadib dembi baarihii waa uu qabsaday qolka dembi baaristuu geystay laguu ka xirxiray iyo gacmaha wuxuu bilaabay inuu garaaco ciqaab rabaaxshuu ku bilaabay beenaalaa tahay kitaabka ilaahay u baxsanaysaa waxaad ka cabsatay sheekh sidiiq kitaabka ilaahay inuad u baxsanaysaa soo maahan haddana cunugan yaraa kaa cabsanaya qiro abaar markuu kululeeyey kadib wuxuu yiri okay anaa hadda wax walba kuu sheegayaa waxa uu yiri sidaas iyo sidaa ayay wax u dhaceen haa cunugan midida anaa qoorta ka saaray ujeedadeeduna ma aysan ahayn inaan dilo kadib eedadii tiya qolka loo soo geliyey dabcan dumaashi yani Faadima walaalkee tii uu qabi jiray waxay tiri waa beentiis inuu dilow rabay anaa ka celiyay tiri haye inuu dilow rabay okay maxaad sheekh sidiiq uu dhaaran weysiin waxay dhahen sheekh sidiiq kumaanan dhaaran waa ka baqaynay okay waxaa la yiri maxaad u dishiin Faadima waxay dhahen Faadima waxaan u dilnay sababtoo ah annaga ayaa dahabkii xaadnay yacni kiiskiisii saxa ay u qirteen wixii oo dhan way ka shakeeyeen kadibna maxaa dhacay saaxiibayaal dahabkii mabaysan isticmaalin ilaahay amarkii meel ayuu ku jiraa muddo kadib inay isticmaalaana qorshe u ahaa laakiinse muddadii ka horba arrintan ay ka soo hormartay dahabkii la soo bixiyey sidiisa soo ah oo aada u fara badan hanti xooggani ahayd run ahaantii waxaa lagu soo wareejiyey ascad wixii markaa ka dambeeyey dahabkiisii uu qaatay caruurtiisina wuu iska korsaday xaas kalena waa uu iska guursaday oo caruur kalena way u dhashay caruurtii korana horena waa ay la korisay wiilal iyo gabdhaba waa ay u dhashay dabcan qof fiican ayay ahayd oo caruurtii horena waa ay la korisay oo si qurux badan ayay ula noolaatay dhanka kale waxaan ka hadlaynaa ninkii yacni saddexdii dembiile ayaga yacni ninkii horta waxaa lagu xukumay dil toogashaa waana lagu fuliyey xitaa xukunkaasi oo tiirka la geeyey halkaasuu ku baxay labadii haweenka ahaana waxaa lagu xukumay min 15 sano oo xabsi ah 15 sano xabsiga ahayd ayayna galeen qisadeenuna saaxiibayaal halka ayay ku dhammaatay ugu dambeyna waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan soo kale janaalka subscribe saar haddii aadan hore subscribe u saarin walaalkiin iyo fiyoogu dambeyna idinkaga tegayaa tan iyo kulanti dambe نباتينو ينس جليل على قصصا هنا أحلام ترويها لينس جليل على قصصا هنا أحلام ترويها